تلاوة وقيام. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله إلهي بانكم هدنينا ولا ليال بشا بركيسا إنك أو عافماد هينا ونودينا هينا إلها نسو قرسي بانكم هدنينا وأنا نعمة داس قلبي جن كويناتو هذا أم بلد آمن جوجو وطن كاجي آمن ويهاي جر كاجينا وعافمات قبو إله جل وعلا بشار رمضان كسو قرسي أي وأنا دوكم مهند نقدا دت بدن باكل هري إن الله صومي لكن ما أنت أدوية ما جوجان وك انتقالين دت بدن باكل هري يكو عافمات قبو رمضان كسو قلي way soomen laakiin qarkood maanta waxa laga yaabaa inay bukaan yihiin ee jiifaan marka wayna naxmadaasi ay qalbigeena ku weynaato ilaahay baa leeyahay in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhulumun kaffar ba ilaahay yiri damacda ni'amta ilaahay ina tiro ku soo koobtaan ma soo koobi kartaan ba ilaahay yiri runtii nawaabil aad u khayr badan weeyaan maantana waa maalin jumca ah jumcadu iyadoo maalmaha kaleba ka fadli badan haddana markay aad ku soo dhacdo ma aragtaana bil rabadaan ajarkii iyo khayrkii uu sii ziyaadayaa oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid wakiil ahaa maalmihiina ay nagu soo noqnoqonaya maalinta ugu fadli badan buu nabigu yidhi waa maalinta jumcada shan khasladood bay jumcadu maalmaha kale ay kaga fadli badan tahay khaslada koowaad buu nebigu yidhi abuuna aadam calayhi salaam maalin jimca ayaa nebi aadan la abuuray maalin jimca ayaa jannadana la geliyey maalin jimca ayaa jannada laga soo saaray maalinta jumcadii waxaa ku jirta buu nebigu yidhi saacatu lijaaba saacad ilaahay uu ducada qofka ducaysta uu aqbalo maalinta jumcadana waxa uu nebigu yidhi saacadda qiyaamada ayaa dhici doonta marka bishii rabadaan iyo jimce waa nicam weyn weeyaan ilaahay inaan ugu mahadino weeyaan habeenkii ugu horreysay bishani ay bilanaysay waxa uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam iclaan ayaa xagga ilaahay ka imanaya malag baa dhawaaqaayo odhanaya yaa baaqi alkhayri aqbil warkii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrka soo qaabil waa bishii khayrka weeyaan waa bishii naxariista weeyaan waa bishii dembi dhaafka weeyaan waa bishii naarka xoraynta weeyaan malag baa odhanaya yaa baaqi alkhayri aqbil kii khayrka doonayo bishani waa bishii khayrka soo qaabil oo soo jeeso oo cibaadada ilaahay soo qaabil oo salaada taraawiixda soo qaabil oo qur-aanka akhriskiisa soo qaabil oo kathratu lkhayr bishani waa bishii khayrka ajarka badan laga helaye soo jeesa buu leeyahay malaggaasi soo qaabil wayaa baaqiya shari aqsir kii dembiga iyo fujuurka iyo macsiyada iyo xumaanta ku dhiiranaya mar walba xagga sharka u degdegayow bishani bishii ilaahay la caasinaya dembiga la laaqanaya ma ahayna ka joogsa buu leeyahay oo ka gaabso waa bisha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii rabadaan uu yimaado albaabada jannada ayaa la furaa وفي رواية الباب ده الرحمة ده آية الله فرع ملائك الباب ده النار هنا والله حراب النبي قد عليه الصلاة والسلام مردة الشياطين والله حراب أذك وبشكل يا إلهي جل وعلا قرآنك وكل شيء ما قعيك شهر رمضان وبش ما ركتاني اللي يري وبش قرآنك نأوسو دقي
waa bisha keliya ee nebigeennu uu yidhi habeen kasta oo bisha rabadaan ka mida buu nebigu yidhi waxa uu ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada jannada la furo. Waa bisha keliya ee la sheegay in albaabada naarahana la xidho. Bal tiriya fadaailkayga bisha rabadaan fadligay leedahay. Waa bisha keliya ee nebigu uu yidhi maradatu shayaatiinna waa laga xidhaa bani aadanka. Waa bisha ay ku jirta habeenkii weynaa ee qur-aanka ilaahay uu sida gaarka ugu ammaanay ee uu yidhi innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, tobanka dambana allah ina gaadhsiiyey. Waa bil aad u barakaysan oo xurmaddeeda in la siiyo ayay mutaysad iyay mudan tahay bishani. asawmu junna, soonku waxa uu nebigu ku sheegay fadaa'ilkiisa kadaalika inuu yahay gaashaan. asawmu lii wa ana ajzii bihi, ilaahayna waa kii lahaa xadiis alqudsi, soonka aniga ayaa iska leh anigaana addoonkayga ka abaalmarin doona. Waa bisha uu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi saa'imku intuunan afurin waxa uu leeyahay duca la aqbalo. Waa marka cadaaddu ay sii dhacayso eed afurka u diyaar garoobayso xilligaa ducada waa la aqbalaayo baahidaada ilaahay u sheego. Soonku waa gaashaan, asawmu junna, naartuu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii nafta ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, macaasida ayuu gaashaan kaaga noqonayaa, xanuunada dakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha rabadaani ay daweysaa. Bal dakhtarada waraysta oo dhahada bishee baad ugu shaqo yartihiin waxay ku odhanayaan bisha rabadaan baan ugu shaqo yarnahay. Nin dokteera oo maalin ka hadlaya ayaa yidhi bishii caafimaadkaa timiday, bishii dadku ay bogsanayeen baa timiday. Waayo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi bisha cid noo timaada umaba aragnay buu yidhi, dadka bukaanku way yaraadaan. Waa bishii caafimaadka, waa bishii ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dhowaanayay. Waa bishii dembi dhaafka, man saama rabadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Bishaa ninka sooma buu nebigu leeyahay, maalin kasta oo bishaa ka mida ninka sooma buu nebigu leeyahay dembigiisii hore dhan waa loo dhaafayaa. Man saama rabadaan, bishaa rabadaan ninka sooma iimaanan, isaga oo iimaan leh oo yaqiin leh oo garanaya amarkan inuu yahay amar alla xaggiisa ka yimiday. ixtisaabna waa maxay? ajarka iyo thawaabkana ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dalbaayo, ilaahay ka rajaynaya inuu ilaahay ka abaalmariyo. dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. man qaama rabadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. ninka bisha rabadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo ilaahay ku kalsoonoo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna ilaahay ka dalbayo, ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afura buu nebigu yidhi timir, haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afura buu rasuulku yidhi. Waa shareecadda islaamku waa cajiib, labadaana dawaa ku jirta ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horreysiiyey? waxaa la yidhi cuntada ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fiitamiiga ku jirta ayaa timirta oo dhan ilaahay ku abuuray baa la yidhi. hilibka fiitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fiitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fiitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, wax liya waxaa nabaataat iyo khudrawaat iyo maaragtaani nicam ilaahay bini aadanka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fiitamiiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa ilaahay intuu soo jamciyey baa ilaahay timirta inoo soo dhex geliyey. timirtu waa nicmadda muslimiinta ilaahay khaaska uga dhigay, waana zaadkii muslimiintu ay diinta caalamka o dhan ku gaadhsiiyeen. asxaabu muxammed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wa radia allahu canhum ajmaciin
markay risaalada muhammadiyada ay xambaarayeen adduunyada gaadhsiinayeen zaadkay isticmaalayaan wuxuu ahaa timir buu ahaa timir mana xumaato taariikhdeeduna ma dhacdo saalixiintu waxay odhan jireen aqalka timir aynan oolina faqri baa aqalkaa yaalla markaabuu nebiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam ninkii soomayow haddaad soontid buu nebigu leeyahay kiina afuraya timir ha ku afuro hadduu timir waayana biyaha cad ha ku afuro biyaha cadna waa daahir buu nebigu yihi oo micdada jirhkaaga jeermiskii ku hadhay oo dhan bay bannaanka u soo saarayaan bishani waa ilaahay ayaad ugu dhowaanaysaa qofka muuminku ilaahay buu ugu dhowaanayaa dembidhaaf buu ka helayaa naarta ilaahay kaaga xoraynaya darajaadkaaga kor loogugu qaadayaa caafimaadka ayaa kuu ziyaadaya waa bishii qur-aanku uu soo degay weeyaan nebigeenna moxamed calayhi salaatu wasalaam jibriil calayhi salaam intuu u yimaado ayaa isagii jibriil bishaa rabadan qur-aanka ay darsi jireen qur-aanka ayaa akhrin jireen qur-aanka marka innaguna waxaa laynaga doonayaa inaan bishaa maalinteedana aan waqhtigeenna aan buuxinno oon cibaadada iyo salaada iyo qur-aanka iyo dikriga iyo daacadda ilaahay iyo mudaarasat alcilmi aan ku buuxinna laynaga rabaa habeenkiina salaata leyl iyo munaajaad iyo salaata taraawiix inaan waqhtigeenna ku buuxinna laynaga doonayaa laba meeloodba shaydaankaa galabay culimmadu yidhaahdeen waqhtiga madhanna shaydaanka ayaa dega aqalka madhanna shaydaanka ayaa dega marka qofka muslimkaa la dooni maayo waqhtigiisa inuu ka dhiga firaaq bal firaaqa waqhtigaaga ka ilaali oo buuxi oo maxaan ku buuxinaynaa waxaan ku buuxinaynaa bishani maadaama ay tahay bisha qur-aanku uu soo degay qur-aanka akhriskiisa ayaan badinaynaa maadaamuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha malakul jibriil intuu u yimaada qur-aanka ay wada darsi ay jireen innakuna bisha rabadaan waxaa la doonayaa qur-aanka inaan darsino ood ugu yaraan bal maalintii hal juz oo qur-aan aad akhridaa si bishaa rabadaan qur-aanka mar aad u khatimtaa haddaad saddex juz maalintii aad akhridana waxaad khatimaysaa saddex jeer baad qur-aanka khatimaysaa haddaad shan juz aad akhrida qur-aanka ma aragtaane maalin kastana lixdii maalmood baad qur-aanka ku khatumaysaa oo laga yaabaa bishaa rabadaan inaad khatimto ma aragtaane lix jeer toddoba jeer dad cusmaa binu cafaan radi allaahu canhu ayaa odhan jiray haddii quluubtiinu daahir ay noqon lahaydna qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen buu odhan jiray qur-aanka akhriskiisa kamaad daasheen lidaalika waxaa salafu saalix culimmadu ay sheegaan saxaabada maahayna dadkii ka dambeeya xataa taabiciintii taabicu taabiciin ilaa yowminaa haada dad waxaa la helayaa qur-aanka maalintii mar khatimaaya qaarkoodna laba jeer bay maalintii qur-aanka khatimaan oo waa la helaa imaam ashaafici raximahullah ayaa laga sheegay inuu bishaa rabadaa lixdan jeer qur-aanka uu khatimayay lixdan jeer innaguna maanta maxaan ka sheekaynaynaa muslimiinta maanta weliba bishan rabadaan iyo maalmahan sheekada inagu badan waxa weeyaan xanuunkaa yaree adduunka lagu sheegay maanta ee dadka oo dhan ka cabaadsiiyey ka qaylisiiyey labadii isku timaadaba xanuunkaa bay ka sheekaynaysaa maanta yaa layd sida xanuunka aan u hadalhayno haddaan ilaahay u hadalhayn lahayn oo qur-aanka u akhrisan lahayn oon istikfaarta u badin lahayn oo ilaahay dikrigiisa u badin lahayn lakaana khayran khayr baan ku sugnaan lahayn man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii baa ilaahay yidhi xadiis alqudsi addoonka aniga keligii xasuusta baa ilaahay leeyahy keligay baan xasuusan addoonka jamac igu dhex xasuustana jamaca uu igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa ilaahay yidhi xadiis alqudsi natadaakar intaad wax kale hadal haysid makhluuq intaad hadal haysid waxaad inaad hadal haysa kula quman oo kuu fiican inaad ilaahay la munaajootid saalixiinta waxay ahaayeen markay dadka la hadlayaanna way dhibsanayeen markay keligood meel ay fadhiistaanna waxay dareemayeen inay wehel ay haystaan waayo keligood markay fadhiyaan waxay la munaajoonayaan waa ilaahay qur-aankiisay akhrisanayaan qur-aanku waa kalaamkii ilaahay waa mawcidadii ilaahay uu caalamka u jeediyey haddaad doonto adigu inaad ilaahay aad la hadashidna baa la yidhi salaadda tukog oo qofka tukanaya ilaahay buu la munaajoonayaa haddaad doonto ilaahay inuu adiga kula hadlana qur-aankiisa kala furo qur-aanka ilaahay akhriso saxaabada radi allaahu canhum iska daa masaajidka dhexdeedee
meelaha majaalista ay leeyihiin markay fadhiyaan waxay maaragtaane ay dhageysanayaan mar walba inay ilaahay is-xasuusiyaan oo aakhirada is-xasuusiyaan oo saacadda qiyaamada is-xasuusiyaan fi sunan waxau nabigeennu sheegay wuxuu sheegay imaam muslim raximahullah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday markaabuu nebigu ku yidhi maxaad hadal haysan bal ii sheega markaasay yidhahdeen saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa waa zamankee waa 1400 oo sano ka hor intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa innaka uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada markaabuu nebigu ku yidhi innahaa lan taquuma saacatu xataa tarow qablahaa 10 aayaat saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 10 calaamadoodi waa calaamaatu lkubra ayaa la yidhaahdaa laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo calaamaatu suqra iyaku waa la arkay maanta haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaatu suqra laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam fadakara addukhaan waaddajaal wadaabba wanuzuulu ciisa bni maryam wطuluuca الshamsu min maqribiha wkhuruuju yaajuuja wamaajuuj wثalaaثaةa khusuuf khasfun fi اlmashriqi wkhasfun fi اlmaqribi wkhasfun fi jaziirati اlcarab waaakhiru dalika naarun takhruju min qacri cadan taxshuru الnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam waxau rasuulkeennu yidhi saacadda qiyaamadu ma dhici doonto ilaa la arko 10 calaamadood markaabuu nebigu sheegay qiiq samada ka imanaya buu nebigu sheegay kamaa fii nasi اlqur'aan فاrتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم waxau nebigu sheegay qiiq samada ka imanayay buu nebigu sheegay waxaa kaluu nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam oo adduunyada buqcad kuma taallo ilaa dajaal uu marayaa dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa washaru gaa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi faddajaal fasharu gaa'ibin yuntadar aw isaaca wasaacatu adhaa waamar dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo aakhira zamaanka maanta zamankan maanta ka warrama saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayay dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramaayo innagana maanta zamankeenna ka warrama corona virus baa maanta caalamka o dhan wareeriyo la hadal hayaa xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah oo qofkii ilaahay ugu talagala maayno qof kale aan ku dhacayn ayaa caalamkao dhan labada isku timaada maanta ay ka sheekaysanaysaa saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo markau nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo janno iyo naar wax u eg buu wataa waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qof walli qofkii isaga rumeeya raacana waxaa jannada u eg u wato ayuu ku tuurayaa dad alliya dadkii isaga inkira yidhaahda rabbi ma tihide kaafir dajaala ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa markaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood ee suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii ilaahay fitnada dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi waa fii riwaayatin 10 ka dambena nebigu waa sheegay waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamaynoo uu galayaa makiya madiine ma galaya buu rasuulku yidhi wa fii riwaayatin xadiistu waxay sheegaysaa 4 meelood dajaal ma galaayo jabalu tuur buurtii nebi muuse calayhi salaam loogu waxyooday
إلهي نبي موسى وكل مناجود ما قال يا دجال مكان ما قالايو مدينة ما قالايو قدسنا ما قالايو أبو رسولك المسجد الأقصى الدجال ما قالايو لكن شريرين دتك الشرك بدل المنافقين تا أي مكي مدينة دحذية كله من أي كنول أيك الدجال بنانك وقبح يا أبو رسولك يريد على مدى صدحات النبي قلوا أدابت دلك كصوبة حيسا بورت الصفا اللي إذا إن الصفا والمروة صخرة لا بك صوبة حيسا يدنا الدوية دون بي مرايسا قف كستو الدوية كويا اللبي ينبي قلوا إشابدين وحقف والبقو يهين وكقر مدون تابو رسولك يلي مؤمن كمؤمن بيكو شابدين كافر كنا كافر بيكو شابدين وعاكلوا نبي قلوا شيئين إيمان يا نبي عيسى عليه السلام ينزل عليكم ابن مريم حكما عدلا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية نبي عيسى عليه السلام ايا دشينا كسو دقدو نبو رسولك يري حكما نسوغو حاك حاكما شريعة الإسلام قد بيودا كحكومي دونا وعدالة فلي دونا ظلمي مانت أقل والبا يمجتمع والبا السامي وكرفعي دونا صليبك قالدو ايدادان نبي عيسى لغو حلول لغو دلدلين او جبين دونا عدالة دا اسلام قد بيدو نكو حكومي دونا ابو رسولك يري وعاكلو نبي قو شيقا يا جوجا وما جوجين يكن اللفوري دونا ابو رسولك يري وعلبا امدادو كو ابتر صدا يافث بن النوح بكو ابتر صنا يا امدي بوافر بغلوكن مد يكا كمدا مد انتبع اللي يري الا او اركو كون ويلو يساقو او دلي او قان قارو دقالك قلي مو يعني أمدان الدوية واللغو صوفوري دونا حتى إذا فتحت ياجوج ومأجوج وهم من كل حذب ينسلون واك قرآن كإلهين نوغو شيغي وعاكلو نبي قو شيغي والشمس بو نبي قو على مد اللي حادو حاكمي دا عدعاد أو كسو نغو تماشي كدعضو لابا مرحالة قفكو انتي ننسو قارن هدو توبتك نبو نبي قو توبت إلهي جل وعلا واك أقبلا لابا مرحالة دوت نفتو مرقي كسو بحضو جيركو اوردن اي حالكا هنگوريگا دونتس كوكو تيما دو حدو ارادو قفكو مرقاسن الهي اصو نغونا يا توبة دا لغا اقبال مايو نعم حد اعدادو قلبات كسو نغوتنا الباب كو توبة دا واحد ميبو رسول كو يوني صدح ميالو دو ادوية دا كتا الله نبو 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 دولكا ايا قوي دونا خصف في المشرق دولكا اعدادو اي كسو بحضو ودنر دانيا امدر دن بالاواي دونا علامة دا تدباد واتاس على مدى السديدات بو نبي قد خصف في المغرب قلبات كأدوية دنا ودنا دن يوم دن بادل كل لقو إدونا على مدى السقالات بو نبي قد خصف في جزيرة العرب جزيرة العرب رحد دنا دل يوم دن بالاوا إدونا على مدى طبنات بو نبي قد ولا ليال وان نار كصوبح يسا عذن مقالة عذن قنت ذي كصوبح دونتا بانك قيامة تكسو الرين دونتا بو رسولك يري طبنك على مدود با كصو الرئيب نبي قد ساعد قيامة طبعاً على مدون ما أنت وحكا شاكينا ويريهن حنون بيكا شاكينا يعني حنون قاجيكا شاكينا يعني أبار بيكا شاكينا يعني وحاسا ما أنت أدوية تتكلوين ما أنت لساني مركا وابل بركيسا يعني أن هذا الكأدوية اسكوبة دين من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه ما هو حلقة صومة يا بادي بيه كليه وحلق دونا يا إن عرب كاقو اللغوك كالصومة دكت هذا اللغوك إنه كالصومتو فعل كحنينات كالصومتد على شادو حارانت إنه كالصومتو وقت كاقونا ميلاح حنحنو كبحايو إنه كالصومة اللو بحيح مخلوقة شاكدي سي هذا القاد كيسا كالصوم هذا شاكين قرآن كآخر السوء هذا دادو شاكين ساعد قيامة كورن هذا دادو شاكين دادك إلهي أغا شاكي هذا دادو شاكين دادك آخرة دا أسو جيدي هذا دادك وحو شاكي إلهي حقي سومد أغيان وحا مانت أدوية دالغا شاكين وحبك مجران فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون با إلهي لي يا حصوص تانيقا أنا إني حصوصان إيه إما هنقا با إلهي لي يا هاي هايغا قالوا بينا با إلهين ليه بركا بشاني وابل آدو بركة يسندتك مسلمين تابحال الدونية فرصة داينا كفا إيدي سنو وابل دعاد إلهي أقبلا يو
balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeena iyo dalkeena iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta Allah ka ilaaliyo aamiin dhahada dadka dhibta soo gaadhayna Allah ka qaado dadkii ku dhinteena Allah u naxariisto dadka u hayana Allah caafimaad sari ah Allah siiyo ducada ayaan haysana ducaa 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 ud'u Allah wa antum muqinoona bil ijaaba bi rasuulikum ilaahay bariyabu nabigu leeyahay oo baahidiina ilaahay u sheegta inigoo yaqiinsan oo ku kalsoon ilaahay inuu ducadiina aqbalayo استقبلوا بأمواج البلاء بالدعاء وحسنوا أموالكم بالزكاة وداووا مرضاكم بالصدقة تبا النبوي إمام قيم ابن قيم رحمه الله حديث كأيوك الشيقي بلا يوينك الضبيله أي وضان بو نبي قولي يا هي دعاكو قابل دعو دعا دوي وعيسى بلا يدا حوله إننا وحدكو إلى لسان بو نبي قولي يا هي الزكاة haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta lagu talagalay aad xoolahooga xoolahaaga aad ka siisid xoolahaaga ilaahay ka dayici maayo ilaahay baa ku ilaalin kiina iniga bukoodana buu nabigu leeyahay sadaqada ku daweeya wuxuu leeyahay hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo lahayn baa adduunka soo galay nabi maxamedna waxa uu na leeyahay kiina iniga bukooda sadaqada ku daweeya warkayna galay markaa or warkeenna galay maanta hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuun aan dawo lahayn baa jira kala dheeraada nabi maxamed waxa uu na leeyahay xabatu sawdaa dawaa'u min kulli daa xaba suuda buu nabigu yidhi xanuun kastoo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nabigu leeyahay ilaa geerida mooyaane cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilmi tajaarub waa cilmiga tajrubad tajaarubka cilmiga nebi maxamed uu ku hadlayana waa cilmi alwaxyi weeyaan wamaa yantiqu canil hawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa gaaladu waxayna leedahay xanuun aan dawo lahayn baa adduunyada gaadhay iska ilaaliya ilaahayna qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaa'un linnaas wa casalka malabka dawa ilaahay geliyey khabarka dadku ay sheegayaan muuminka inuu galan maaha khabarka ilaahay iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeega ilaahay iyo rasuulka innaka noo sheegay laakiin dadku warka uu galay allah inaga dhigo allah inaga dhigo dishan waa bil barakaysan marka aan ducaysanno insha allah وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سبب النزول كآيدا يكو سوى تكتم حي هاي لن أعرابي ورير باديا أيا نبي قينا ويمد عليه الصلاة والسلام وحو يا رسول الله إله حقي سأدنا وقويا ريسا ما من نقر ديرو مركان بريا إنما نقيل لنا بسوا من نودو والله ملاجونا يحوص بنا حقو شاقنا بلنوشاق oo aamusay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dana markaasay aayaddan qur-aanku soo degtay ilaahay uu leeyahay haddii aniga addoommahaygu ikaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay ka i baryana baryadiisa waan ajiibi baa ilaahay yidhi ee aniga laakiin hay ajiibaan laba shardi baa lagu xidhay ducada in laga aqbalo imse shardi laba shardi falyastajiibuu lii ilaahay ajiib oo amarka ilaahay ilaali oo shareecadda ilaali oo diinta ilaali oo daacadda ilaahay ilaali oo wixii macruuf ee ilaahay ku faray la kaalay wixii munkar ee shareecadu ay ka reebtana ka reebto waliyuuminu bi ilaahayna rumee oo ilaahay aamin macnaheegu waa maxay alqadaa walqadar waxa ilaahay kugu xukumayna ku raali noqo wixii ilaahay kuu qadarina ku qanac labadaasi hadday qalbigeenna ay timaado waxa adduunyada la sheegay oo dhan ayna saameyn maayaan waxa adduunyada maanta ka jira qur-aanka si fiican u dhegayso walanabluwannakum bishay'in min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi waalthamaraat maxaa ku xiga wabashir isaabiriin daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan addoonkuna maaha musayara waa mukhayar addoonku mukhayar maahina waa musayar addoonku wax ma dooran kara isagu
وحي إلهي كو قدر أديك وينات كو قنعضا. لذلك النبي جينو عليه الصلاة والسلام وحي ونوشاقي ملايك تمركي إلمها يراي نفتك قبتان أيو إلهي ملايك تكو إرادا أدون كيجي إلمه سير روحنا مكا سو قابتين ها بيدادا أدون كيجي مره قلبك سما سو قابتين ها وان سو قابتين مركاسو إلى حيد هذا فماذا قال عبدي أدون كيجي مركاد الميسي روح دك سوق بتين محيي بلي شجع مركاس إلى هذا حمدك واسترجع حمد ما معنى الحمد لله على كل حال بيوري إنا لله وإنا إليه راجعون بيوري مركاسو إلى حيد هذا ما دام أدون كيجي مرك الميسي نفتحت كسوق بتين وأنا جي إما هذا نقي وإسقون حقيقة أصون نقضي ابن لعبدي بيتا في الجنة أقل جنة وقد نسا أقل كان واحد وقم ما قعدرتان قريقي مهنقة مؤمنكم برواقذنا وكما عاشا مصيبة حتى يكون عذنا وكما عاشا وقفك مؤمنكا لكن فإلهي تبارك وتعالى إيمانك هاي نوعتك يا أمين هذا بشار ربضانا الله نقا أقبلو عند دول عليه ندي بده تاجن ومساجدكم ما شاء الله آت بلوب وحيي إن شاء الله خطبة دانسك بلا بندونا الله نقوم فعو وصلى الله على سيدنا محمد.